beerta nabadda oo ka mid ah goobaha ugu wacan dalxiiska ee ku yaalla caasimadda ayaa lagu sameeyay dib u habeyn ballaaran si dadka u soo dalxiis doonana ay u dareemaan farxad iyo deganaansho. Maamulka beerta nabadda oo ka duulaya raali gelinta bulshada u soo dalxiis doonanaya maalmaha farxadda munaasabada ciidda ayaa diyaariyay dhammaan agabyada loogu talagalay in caruurta iyo dadka waaweyn ay ku damaashaadaan si ay u qaataan farxadda munaasabada ciidda Sonfur. Dhismayaal bidhaan aragooda uu ku soo jiidanayo kuna wacan nasiinada lamaanaha iyo qoysaska u soo dalxiis tagaya ayaa lagugu diyaariyay sanadkan xarunta baaxadda weyn ee beerta nabadda. Sidoo kale beerta nabadda ayaa lagugu diyaariyay farshaxanka noocyadiisa kala duwan, fardo, xayawaano macmal ah, iyo gaadiidka raaxada ee dadka waaweyn iyo caruurtaba ay si isku mid ah ugu damaashaadi karaan. Beerta nabadda ayaa sanadkan soo kordhisay maqaayado aad u qurux badan oo lagugu diyaariyay cunto iyo cabitaano raaligelinaya bulshada u soo dalxiis tagaya beerta nabadda. Madaxa xiriirka warbaahinta ee beerta nabadda Ismaaciil Xaaji Cabdalla ayaa ka warbixiyay isbeddelka cusub ee lagu sameeyay beerta iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyay sanadkan. Waxaan joognaa beerta nabadda runtii sanadkan way ka duwan tahay sanadkii hore. Waxaa soo aragteen maruudi, geel, geri iyo mudulo aad u qurux badan oo aan ku soo kordhinay beerta nabadda. Intaa waxaa dheer mashiinkii caruurta ay ku cayaarayeen oo sanadkan aan aad u laba jibaarnay, baabuurtii caruurta, wiifowyadii, noocyadooda kala duwanaa. Sidoo kale waxaan idinkugu bishaareynaynaa dadka noo imaanaya in sanadkan aan aad kaga taxadirnay iyadoo aan u keenay kalkaaliyaal caafimaad maadaama ay dadka imaanaya ay u badan yihiin caruur. Haddii alla wax kuma keenay, haddii ay wax ku yimaadaan, in gargaarka degdega ah loo fidiyo. Sidoo kale waxaan idiin soo kordhinay canugiina markuu idinka dhumo kale in la idiin baafiyo oo canugiina gacan ammaan oo idiin galo oo isla markaana dad aan u xilsaarnaba caruurtaas in ay ku shaqo lahaadaan ama caruurta kaligood meel taagan ama caruurta si kale ah. Sidoo kale waxaan idiin soo kordhinay oo meelo ay dadka ay ku nastaan. Inta badan dadku meelaha taga waxay aad ugu dhiban yihiin jaajarada oo inta badan dadku ay ku wareeraan. Waxaan u sameynay dhowr goobood aan ugu talagalnay dadka in ay jaajaro ay ka heli doonaan oo ay ku isticmaali doonaan internet, sidoo kaletana beerta ayay ka heli doonaan. Waxaan idin leenahay adinka iyo nasiibkan insha allahu tacaala noogu imaada qalbi furan, inooga taga qalbi wanaagsan. Aad iyo aad baan idin jecelnahay dhammaantiin. Beerta nabadda ayaa ka mid a meelaha ugu dalxiiska wanaagsan magaalada Muqdisho, waxaana sanadkan maamulka beerta nabadda ay tilmaameen in gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan bulshada ku dhaqan caasimadda ee halkaasi u dalxiis tagaya maalmaha ciidda. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. شيء كبير، شيء كبير، السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka. Haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbir shay kbir assalaam kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami